xuseen saalax maxamuud oo ka mid ah ardayda dhigata dugsiga sare ee dayaxa ee magaalada ceeri gaabo ayaa soo bandhigay baaskiiladu sameeyey taasi oo uu ku howlanaa samaynteeda muddo 4 bilood ah waxaana ay baaskiiladani baaskiiladaha kale kaga duwan tahay waxa ay ka kooban tahay 3 lugood halka baaskiiladaha kale yihiin 2 lugood haddaba telefishinka caalamiga Star TV ayaa wax ka weydiiyey waxyaalaha ku dhaliyay inuu hindiso baaskiiladan 3 lugood leh waxaana uu yidhi hawshani waxay ku dhalatay markii aan ahaa Glasgow 4A ayaan ku niyiistay inaan soo saaro wax casri ah ama ka duwan kuwii hore wixii aan doonayay waxay noqotay baaskiilad iyadoo aan haddana kaga hadhin halkaas ayaa haddana baaskiiladii waxaan ugu horreyntii sameeyay tii oo caadi ah ama soconaysa qofkii ugu iyadoo caadi ah kadib waxaan ku sii tashtay inaan ku daro lug 3aad iyadoo markii horeba qorshaygu ahaa inaan soo saaro mid 3 tayr laad laakiinse aan ahayn tigdo kale kadib markaan hawshii soo adkaatay waxaa igala qayb qaatay maamulaha dugsiga iyo macalimiin aad u far badan oo iskuulka wax ka dhigta ama ka hawlgasha kadib hawshii way soo fududaatay waxay soo jiidatayba waxay hawshii soo qaatay muddo 4 bilood ah iyadoo sidaas jirto ayaa maanta subxaana taala maanta hawshii noo soo gebagabeetay markaas isku daygu wax aad muhiimsan markaa isku dayday iyadoo ku ay jirto dhibaato aad u badan oo kusoo kalifaysa markaad hawshan u jirto iyo caqabado iskaba jira iyagoo howlaha iskala socdaaneeya geesta kalena maamulaha dugsiga sare ee dayaxa ee magaalada ceeri gaabo Faarax Maxamed Axmed oo muddadii uu Xuseen ku howlanaa samaynta baaskiiladaasi la garab taagnaa taageero ayaa dhankiisa ka hadlay isla markaasina uu hambalyeeyay ardaygaasi ku guuleystay samaynta baaskiiladaasi arday ka mid ah ardayda dugsiga oo runtii aqoontii uu ka bartay dugsiga iyo waaya aragnimadiisa waxa weeye uu ku laray isla markaana uu ku hindisay waxa weeye baaskiilad ka duwan baaskiiladaha waxa weeye la isticmaalo marka ardayga Xuseen Saalax Maxamuud oo arday form 2 oo ka mid ah iskuulka Dayax Secondary School ardaygaasi wuxuu tusaale iyo calaamad muuqata u yahay dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Soomaaliland ayuu tusaale u yahay anigoo ku hadlaya afka dugsiga sare ee Dayax Secondary School waanu ku hambalyeynaynaa waanu ku garab taaganahay wax kastana diyaar baanu kula nahay maantana waxa weeye midhihii iyo ardaydii uu soo saaray waa taa maanta waxa weeye wax tiraacaya marka waxaan leeyahay waalidiinta ubadkooda waxbarashada la jecel inay nagu soo biiraan oo ardayda waxa weeye noo soo diraan ardayga waxa weeye wax tiraacayna madax iyo manjaba madaxweyne iyo wasaaradda waxbarasho iyo cid walba waxaan leeyahay in ardayga la iskarab taago geesta kalena waxaa halkaasi dhankooda hambalyeeyay qaar ka mid ah macallimiintiisi iyo sidoo kale mas-uuliyiin goobjoog ku ahaa goobtii uu ku soo bandhigayay baaskiiladaasi waxaynu uga mahadcelinaynaa ardayga Xuseen Saalax Maxamuud oo waxyaabo badan oo ay tani kow ka tahay Ilaahay hibo u siiyay kuwa kalena way ku daba jiraan marka waxaan leenahay Xuseen oo aad baad ugu mahadsan tahay runtii board ahaan iyo macallimiin ahaan waxaan ku faraxsanahay wixii aan ku dadaaleynay tacabkii badnaa oo ardayda gelinaynay inay horaantoodii muuqato isaguna uu tusaale u yahay laakiin waxa la doonayaa qotina barnaa inay fagaarayaash ku soo bandhigaan sida Xuseen oo kale maanta waxa weeye waa baaskiil 3 agood leh waxaan ka sigaynaa saadumaan mid 4 agood leh baan ka sugeynaa maalintii ugu horeysay Xuseen ii sheegay wiil wax soo saariya baaskiilad 3 agood waxaan ku dhiyo niyo ma bajaaj faa mise watan kale la kaxeeyo caadiga ah ila meeshan ugu waalaynay dibadna wuxuu igu yidhi war ma ahee waxa weeye taayirka xagga dhexa la dhigayaa dibadna waxaan ku dhiyo baashii soo tusay waan soo eegay mise waxa weeye 3 agood bay leedahay dagan wuxuu sameeyay markuu wax bartay wuxuu sameeyay aqoontiisa inuu tijaabo sameeyo markaas ardayda kalena waxaan oran lahaa tijaabooyin kala duwan oo kono kala kaga dayda Xuseen kaga dayda maskaxduna waxa weeyaan waa qusur laga shaqeysiyo Xuseen waxa ku sii buurinayaa maxaa kula waxyaabo kale oo uu ikhtiraaco marka ardayga Xuseen la yiraahdo oo soo bandhigay baaskiiladaasi waa bilow hal abuur oo ka bilowday iskuulka Dayax Secondary School taasina waxay dhiirigelin u tahay dhammaan ardayda degmada Ceer Gaabo iyo gobolka Sanaag iyo wadanka oo dhanba marka waxaan ugu mahadcelinayaa horta marka horeba macallimiintii soo bartay Xuseen marka maanta waxaan oran karaa oo kaliya waxa weeye midhihii aa beerteen waa soo baxay iyaga oo toosaba aragteen cid kasta oo ay khusayso arrintani iyaguna ka wasaarad ahaan kulley mar hadduu yahay qaybtan waxay soo gelaysaa dee qaybaha iyaga wagaadiidkii mar hadduu baaskiilad ay tahay
marka aad baan ku soo dhaweynaynaa marka taana waxaan leenahay dhirigelinta aad baan xuseen oo mahad ugu hambalyeynaya ugu mahadnaqaya ka wasaaradahana waa dhirigelinaynaa dadkana waxaan leenahay insha Allah qolob wasaarada waxbarashaduna inay ardaygan geeyso qaybta dee wax weeyaan gabagabadiina waxaa halkaasii ka hadlay Axmed Ciise Cabdi oo ku hadlayay afka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaaga oo dhankiisa sheegay ka wasaaradahan inay taageero la barbar taagan yihiin Xuseen Saalax Maxamuud dugsiga dayaxa aan macallimiintiisa iyo ardaygan soo bandhigayna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin waxaan leeyahay waa fikirka iyo waxqabadka hal kordhiyo hana la soo bandhigo waxyaabaha kale maskaxdiina ku duugan hadday baaskiil tahay hadday qaalin tahay hadday gaari kale tahay Xuseenna waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo hambal gabagabadiina maamulka dugsiga dayaxa ayaa halkaasii ardaygaasi ku gudoonsiiyay abaalmarin ay ku dhiirigelinayaan ardaygaasi Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV Ciirgabo.